munaasibad ballaadhan oo lagu xusayay maalintii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qaranka Soomaaliland oo ku taariikhaysan 2 bisha 2 sanad kasta ayaa lagu qabtay taliska guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, maayir kaargeysa, barasaafka gobolka Maroodi Jeel, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi. Geesta kale, munaasibadda lagu xusayay sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qaranka Soomaaliland waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha ciidamada ee dalalka Itoobiya iyo Jabuuti iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland sareeyagaas Nuux Ismaaciil Tani, waxaana uu ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee soo mareen ciidamada qaranka Soomaaliland. Waxaan baahanyaha u dalayaa dhammaan ciidanka qaranka dowladda Soomaaliland, alufleyda, dableyda iyo saraakiishooda meel kastay joogaanba, waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadkaa sanadkooda in Ilaahay mafhas iyo barwaaqo ku gaarsiiyo. Intii xafladda ka soo qayb gashayba heer kastaba ha lahaadeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay hadiga raali noqdo. Geestiisa waxa munaasibaddaasi ka hadlay hambalyana u diray ciidamada qaranka Soomaaliland wasiirka Gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamed Caatay Fariid, waxaana uu ku bogaadiyey ciidamada qaranka Soomaaliland waajibaadka iska saareen ilaalinta difaaca qaranka. Mudane madaxweyne mudan ayaa lagu marmay sida la socota maalin walba ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalku waxay naftooda u hubaan amba u dhaawacmaan sidii Soomaaliland nabadgelyo iyo horumar u tallaabsanahay. Dhammaan ciidamada ay naga dhintay intii ku shahiiday si howlgal iyo intii na kala ogolaano oo dalkeenu horumaray intii dhibatay, ilaahayna u naxariisto faatixadana u maranka. Ciidanka qaranku wuxuu ku xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax banaanida dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudane madaxweyne mudan ayaa la marwayay ciidanka qaranku 28 sanadood iyagoo gudan iyo waajibaadkoodu waxay ahaayeen kuwo ku asteysan nafuri guulaysta rajooga ilaalinta iyo difaaca madax banaanida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku bogaadiyey ciidamada qaranka Soomaaliland ahladeyga iyo geesinimada ay muujiyeen iyo sida wanaagsan ay u difaacayaan dalkooda. Baryanayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka oo dhan, arfley iyo dabley, saraakiil xigeen, saraakiil hoose, saraakiil sare, jenaraallo iyo xaasaskooda, ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa waqtiga waqtigiisa inaanu horumar iyo nabad iyo barwaaqo ku gaadhno 12 bilood soo socda iyo sanadaha badan dambe soo socda. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ee ku mashquulsan waajibaadkoodu yahay amniga dalka iyo gobolka iyo Kenya, waxaanu aad iyo aad ugu hambaryeynaynaa inay waajibaadkooda guteen, Soomaaliladna nabad ku ilaaliyeen gudaheeda. Dalalka aynu jaarka nahayna aynu wax badan badan ka gudbanahay oo cadowga horumarka ah caalamka oo dhan. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.